السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر الوطن كيدا خمال تكنولوجي ما أنتوا حالين تصدونا الشركينا سيدا Adobe Edition 1.5 عدك اللوجو جرجر الله اوكي markaan soo keeno sidan ayaa ku soo bixiyso qaybtan waa inay ku doornaataa qaybtan waa qaybtii recording cashirkii hore ayaad ku soo qaateen okay waxaan leedahay control n markaad baxdo okay ayaad leedahay okay markaad sidan ku soo baxdo waxaad tagaysaa record السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dhegeystayaal daawadayaal ku soo dhawaada Qomal Technology qaybtan waxa ka wada inaan jara ayaan doonayaa qaybtan codkeeda marka waxa leedahay ku soo dhawaada channelkayga Qomal Technology fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe like share iyo comment-gana inoogu reeb waxa fikirkaada ay maskaxdaada ka buuxaya waliba aad inoogu dhiirigelinaysid okay marka sidaan sii dhaho waxaan leeyahay okay waxa sidana sii raacsinaya fadlan haddii aad tabanayso cashiro qaar aad doonayso in aad ka faa'iideysato channelkayga Qomal Technology fadlan comment-ga inoogu reeb cashir walba aad doonayso ee ku saabsan dhankaas iyo technology mahadsanid okay markaad sidaas qaado waxaad dhigaysaa boos markaad video-da ku joogsaday okay qaybtan ayaad taabanaysaa marka aad taabato inta ayaad tagaysaa bale ayaad leesaa codka aad hadda duubtay ayaa ku السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته dhegeystayaal daawadayaal ku soo dhawaada okay marka hadda ku soo dhawaada waxaad doonaysaa halahan space badan ayaa u dhaxeeya marka waxaad doonaysaa ku soo dhawaada isla marka channelka inaan geliyo waxaad leedahay inaad falaarta soo qabato shiftiga ayaad taabanaysaa falaarta dhanka midig u jeeda ayaad la jiidaysaa marka sidaas la jiido waxaad leedahay control x ama delete ayaad leedahay okay hadda waa iswaada Qomal Technology qaybtan waxa ka wada inaan jara ayaan doonayaa qaybtan codkeeda marka waxa leedahay ku soo dhawaada channelkayga Qomal Technology okay ku soo dhawaada channelkayga Qomal Technology meesha hadda Qomal Technology channel machine marka waxa doonayaa halahan oo dhan in aan tiro marka waxa leedahay shift meesha calaamad ku saaran shift ayaad qabanaysaa waa la jiidaysaa ilaa iyo meesha aad ka deenayso Qomal Technology okay warka waa inuu mid saxan noqdaa hadda aan daawadayaal ku soo dhawaada channelkayga okay hadda qalad ayaa jira oo waxa waaye laba mar ayaa waxa dhac ku soo dhawaada okay marka waxa doonaysaa qaybtan saaid u buuxda inaad soo saarto waxaad taabanaysaa plus oo ku kala fidmaya marka oo ku kala fidmo okay waxaad leedahay daawadayaal ku soo dhawaada channelkayga waxaad doonayaa hal ku soo dhawaada inaad jaro laba ku soo dhawaada ku jirto inta inoo ku bilaabanaa ayaan filaa okay waada waay laakiin ku soo dhawaada ayaa maqan inta waa aan filaa soo dhawaada wili waaye laakiin inta inoo ku bilaabanaa ayaan filaa ku soo dhawaada okay marka halaasna doonto ayaa doonaysaa sidaas ayaa filaarta la soo wadaysaa waxaad leedahay delete hadda warka waa is haystaa wabarakaato dhegeystayaal daawadayaal ku soo dhawaada channelkayga Qomal Technology fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe like share iyo comment-gana inoogu reeb waxa fikirkaada ay maskaxdaada ka buuxaya okay marka qaybtan kore scroll bar-ka waad la raacaysaa meesha aad doonayso codkaada in aad ka jarto ayaad la raacaysaa okay marka waxaan doonayaa codkaani halaha muhiimka ah wabarakaato dhegeystayaal daawadayaal ku soo dhawaada channelkayga Qomal Technology fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe like share iyo comment-gana inoogu reeb waxa fikirkaada okay waxa fikirkaada ay maskaxdaada ka buuxaya waliba aad inoogu dhiirigelinaysid okay marka waliba aad inoogu dhiirigelinaysid bas ayaan rabaa inta kale inaad iska daleed okay sidaas ayaad falaarta la jiidaysaa marka aad la jiido daleed ayaad leeysaa marka hadda waxa inoo soo baxay hadal yar oo kooban hadalka hadda uu kala dheer yahay inta qaybtan hadda waan iska jareynaa waa aari ayaa ku jirto daleed marka sidaan ku soo baxay waxa doonaysaa marka codkaada inaad isku soo dhaweey horta meniska ayaa taabanaysaa codkaada waa soo haysta marka waxaad doonaysaa codkaada inaad sare u qaado waxaad leedahay control a waa highlight inaad saarto effect ayaad tagaysaa ambient ayaad tagaysaa amplitude ayaad tagaysaa waxaad kasii dooranaysaa hard limit dad noocyo qaar ay isticmaalaan hard limit ayaa ugu fiican marka la cusub yahay magaciisa horta programkaada عفوا marka uu ku cusub yahay programka wuxuu ku soo qorayaa qaybtaas hal ayaa ku soo qormaysa inta 6 inta 7 marka waxa gelinaysaa qaybta -1 ka -6 ka dhigaysaa qaybtan 7 ayaa ka dhigaysaa qaybtan 8 ayaa ka dhigaysaa marka ka dhigto
okay aad leedahay codkaada hadda qaabkii hore oo ku dugmaanaa ku sare ayuu ahaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhegeystayaal daawadayaal kusoo dhawaada janaalkayga Qomal Technology fadlan haddii aad ku cusub okay marka sidaan kusoo bal hadda codkaada waa uu ku dhameystiran yahay oo dhan walbaba qaybtan kalena aan jaro sida oo hadalka isku wada qabsado assalaamu calaykum weli sheekh ayaa ku jirto waxa ay xaash sida qof oo xaash warqad assalaamu calaykum weli waxyaalaha ku jira assalaamu calaykum salaamullaahi bismi ka bilaabaan rabaa assalaamu calaykum weli assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu dhegeystayaal daawadayaal kusoo dhawaada janaalkayga Qomal Technology fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe like share iyo commentigana inoogu reeb waxa fikirkaada ay maskaxdaada ka buuxaya weliba aad inoogu dhiirigelinaysid okay hadda warka waa sida isku haysto qaybaha ugu xunaa weliba hadalka shaki ku jira sidaas ayaad ugu saari doontaa fadlan haddii aad janaalkayga ku cusub tahay subscribe like share na inoo sii raaci cashirka xigan insha Allah waxaan idinku tusi doonaa sida codkaada aad ku saari lahayd heesta muusiga ee ka daba dhacaysa astaanta ee qofka sida aad ku saari lahayd ayaan ku tusi doonaa iyo codka sida laba dhac ee lagu furo waad mahadsan tahay qaab wacan aad inoogu taabo